udie. Vijana wote ni udie. Tumeamua ni udie. Diru kusada wao gama furan qalbi furan ma anta kalana ma hana furan. Bungeni kachangia, masila yetu katetea. Simba Duale kanguruma, wabaya wote kutetemeka. Haki yetu katetea, kaskazini twajivunia. Duale anawiri, kama nyota alfajiri. Ukabila kangamiza, jamii zote kuunganisha. Wakikuyu kwa Waluya, Waborana kwa Wakamba. Wasomali kwa Wakisii, katangamana kwa pamoja. Duale anawiri, kama nyota alfajiri. Kura zetu twakuahidi na ushindi twakutakia. Tumaini twakuomba ofisi yetu kutukarabatia. Maulana twakuombea akupe afya njema. Duale anawiri kama nyota alfajiri. Hale mahakubara de mbologesho. Iya tumaini. Mimi nashukuru sana mwalimu au mwalimu kuja panda hapa juu. Semana wewe mwalimu. Uyo anatosha ama atoshi? Anatosha. Sema metengenda shule? Yeah. Wapi chea lady yangu ya shule chea? Waki. Uyo mama wa chea lady anatosha ama atoshi? Anatosha. Na assistant yuko? Uyo ingi somuja wani? Mwalimu mimi talipa mishara ya walimu wa PTA. Unasikia? Hoyoyinga iyo odayaasha safarta waxa la rabaa in aadan baradortaan somo macallimiinti PTA laabro aadan baraa waydin rebula gesto iyo tumaini taariikh sagal iyo bula madina iyo bula highland iyo bula highland iyo bula burburis iyo bula doobale Hala ma ku barden Saudi Armatin Saudi Armatin Talaalada dambe hadu la yiraado inay doorasho dhicso ma wadiin soo geysi wala ma dooranahay ninki iskuulada nidi dhise ninki tumaini dhise ninki madarisa dhise ninki umada mide ninki magaalada gaaris qabiil ka bixiye Sama daran isin. Ninki culumada ay soo xusheen.
ninki korontada keenay korontada Nairobi Soomaa keenay ninki aruurtiina baasare ka bihiye ninki Soomaali mid ka dhiga Soomaalida raisin Soomaali amidowdo Soomaali amidowdo Soomaali amidowdo maanta war fiican baan idii haya bishaara idii haya doorashada doorashada caadi ma aha naga waxaan rabaa intaana aan hadlin sheekh weyn oo muftiga ah oo sheekh umul abdi umul dhaho codka doorashada aad ridaysiin muhiimadda uu leeyahay muslimiinta iyo ummadda ayaan rabaa inaad laba daqiiqo dhegaysatiin kabacdi mutaskia sheekh umul aadan baratuudha sheekh umul saasuu dhaxadiis meen baa sheegteen dhegeysa sheekh umul haddaad dooratiin qof aan mudnayn oo codkiina aad siisiin oo intuu xafiis helo ama MB noqdo ama MCA noqdo ama women rep ay noqoto ama gobana uu noqdo ama senata oo mudnayn oo kharadaad uu ka galo diinta iyo dalka iyo ummadda iyo dhiiggooda uu daadiyo adigana aakhara dembigaas waxbaad ka leedahay ma maqasho yooyinka soo codkan aad ridaysiin cod aadi mu aho qabiil laguma ridaayo aadan baraa ila dhasha laguma ridaayo waxaa lagu rugi codkan qofka la siinaayo hooyooyinka suqmugdi iyo orrahey iyo geestow iyo buula baashaal iyo suuqa xoolaha oo masaakiinta ilmaha korini codkaa ma lagu difaaci codkaa ruuxaad siinayso ma ruux soomaalida raba inuu qabiil u kala bixiyaa mise waxaa weeye ruux inuu soomaalida iyo muslimiinta mideeyo codka aad ridayso ma cod madarsa lagu dhisibaa aadan barwaad ogtiin madaarista geestow ilaa iyo meel kasta magaaladan markii aan xildhibaa noqonaya saddex madarsay qabtay salaam najaax iyo khadiija maanta waa 81 madaaris ayaa ka dhisan magaalada horumar ma tahay mise horumar maho maanta magaaladan waa magaalada soomaalida keli oo ay laba jaamacad oo islaami ay ku yaalaan mustaqbal iyo jaamacadda umma gabdhihii ka dhammeeyeen khadiija oo jaamacadaha galeen ayaa maanta madaariista magaalada hooyooyinka maamulayaan ibnu siriin caisha meel kasta hooyooyinka annaga ilaahay kharasiye diinkay barteen xijaabay barteen ay qabaan in lagu difaaco taa waxaa lagu helay hoggaanka aadan barre iyo culummada iyo maalqabeynta kuura aad ridi waa in ummadda si cadaalad ah loogu qaybiyo kibiska baasariga carruurta baasariyaga iska dhaaf qolooyinka soomaalida gaaris degan xataa jalwada iyo kukuyada oo jiiraanka ah oo cod isiyaan xataa madowga carruurtooda waan ka bixiyaa soo ma ogdiin
kuriina waa in wadooyinka laami lagu dhiso geesta oo soo laami ma qabto wadadin dhibka badneed oo ADC laami ma saara mise ma saari dhoobaale laami ma saara mise ma saari gaaris meel kasta in yar baa soo hartay intaana aniga ruuto markuu madaxweyne noqdo afar beri ka bacdi insha allahu ilaa mandera ayaan rabnaa inaan laamiga gaarsiinaan ka qaadna madow gaashe ma maqlaysiin dowladaan soo dhisna dowladda annaga waxaan rabnay hooyooyinka annaga hadday wax kale u qaban waayaan inay biyaha garjankan ay riixayiin iyo booyadda ay shubanayaan wabigu weynaana meeshan uu marayo hooyooyinka annaga raalli ahaada waad rafaadeena raalli ahaada oon baan igu laaynay laakiin haddii dowladdii ay soo gasho mar dambe dowlad goboleed kuma halaynay biyaha gaaris dowlad goboleed kuma halaynay biyaha gaaris waxaa idin weydini doorashada beri dambe ogay dhaca talaadada soo lix sanduuq lama dhigayo soo kii madaxweyneah governor senator women rep mcs oo lama dhigayo sidee ku dhacday inuu ducaalo u la sheegay kii sanduuqiisa keegini maxaa loo sheegaa anun baa daacad somo anun baa daacad we anaa dadka fiiri markay soo galaan sheeko qabiil ay bilaabaan kaneeto waa degoodi kan waa qara kan waa cawdaq kan waa cowlyaan ninka mas-uuliyadda qaade haataa kuwa codka ku siinin kuwa kuura ku ridin markaa madaxa noqoto haq bay kugu leeyihiin ilmahooda waad ka bixin haataa kii ku dooranin haataa kii ku dooranin soo degaanka ma degano soo degaanka ma degano haataa hadduu ku dooranin ilmihiisa inaad ka bixiso baasariga oo masaakiinta waa qasab sharciga suu qore innaga diyaar ma tihin taariikh sagaal maalinta talaadada soo diyaar ma tihin ma soo baxaysiin aadan bara ma la doorani soo UDA ma tihin egaan haraambee dhow haddaysiin UDA haraambee UDA UDA